degmada qoyto ee gobolka togdheer shacabka ku dhaqan dhankooda si weyn ayay u soo dhaweeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland dadweyne aad u tiro badanna way iskugu soo baxeen madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo wafdigiisa waxay u muujiyeen sida ay ula dhacsan yihiin hoggaaminta madaxweyne muuse biix cabdi waxaana goob fagaara iskugu soo baxeen shacabkii iskugu soo baxay degmada qoyta kala hadlay guddoomiyaha degmada qoyta maayirka magaalada burco barasaabka gobolka togdheer iyo wasiirka biyaha ee jamhuuriyadda soomaaliland oo hadallo kooban madasha ka jeediyey anga waxaan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo wafdiga ballaaran ee la socota heer gobol iyo heer soomaaliland buu qabayaan aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa madaxweynana waxaan ku soo dhaweynaynaa mid salaan kasha iyo laabta ah bulshada reer burco ee halkan isugu timi magacooda iyo degmadooda ku soo dhaweeyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo wafdiga ballaaran ee wasiirada madaxweyne ku soo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan bulshadii burco iyo magaaladii burco iyo gobolkii togdheer magaaladii halganka xuduntii soomaaliland magaalada khayraadka dalka dadweynaha sharafta badan ee reer togdheer ee qiimaha iyo qadarinta ku soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi marka hore ilaahay baa mahad leh mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ay maanta aan ugu soo dhaweynay gobolka togdheer mudane madaxweyne waanu kaga mahadnaqaynaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida qiimaha leh aydan gobolka togdheer u kala hadhin ee aan madaxweynihii qaranka u soo dhaweysayna sharaf leh madaxweyne magaalada burco waa magaalo qaran soo dhaweynteeduna magaalooyinka kale way ka duwan tahay qarannimoay xambaarsan tahay waxay eegtaa dibadda soomaalilan wixii ka shisheeya bay eegtaa farriinta aynu soo fareenne aanu kuu sheegaynaana waxa weeye sokashiishka loo dhigo ayaan sare u qaadaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa u mahad celiyey shacabka gobolka togdheer ee sida weyn ugu soo dhaweeyey magaalada burco iyo deegaano ka tirsan gobolka togdheer aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa anagu haddaaya magaca wafdigeeka qarankaba dadweynaha gobolka togdheer khaasatan burco iyo degmada qoyta intii aanu soo gaadhnayba dadaalka idinka muuqda iyo soo dhaweynta iyo kalgacalka waa idinka mahadnaqaynaa degmada qoyta madaxdeeda iyo shacabkeeda haweenkeeda caruurta dadaalka badan ee ilaa xalay usoo jeedeenna waan idinka mahadnaqaynaa waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo burca jooga oo qoyta jooga ilaa xalay inaanay caruurtooda herkoodii dayaceen si ay u soo dhaweeyaan qaranka soo dhaweynta maanta aad muujiseenna waa qarannimo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxdii dhaqanka diinta odayadii salaadiin cuqaal oo dhammaantood laabiga taagnaa maanta waxaan u arkaa inay qarankooda dhisayeen oo ay qarankooda u muujinayeen cadow kasta inay soomaaliland isku duuban tahay oo ay qarannimada ilaashanayso dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayaa socdaal shaqo ayay ku soo gaadheen magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer duleedka galbeed ee magaalada burco waxaa wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland si milga madaxtinimo leh ugu qaabilay shacbiga gobolka togdheer ku dhaqan kuwaasoo sitay caleemo qoyan boodhar lagu xardhay sawirka madaxweynaha iyo calanka jamhuuriyadda soomaaliland waxaana wejiyadooda laga dheehanayay dadweynahan farxad ay ku qaabilayeen madaxweynahoodii oo socdaal shaqo ugu yimi jidka weyn ee gudaha magaalada burco waxaa safaf dhaadheer ugu jiray dadweyne iskugu soo baxay soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo saacada taagnaa jidka shacabka magaalada burco umay kala hadhin yaryo weyn haween dhallinyaro aqoonyahan madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada burco soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi markii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi uu soo gaadhay xarunta qasriga madaxtooyada magaalada burco waxa uu salaan sharaf ka qaatay
عطب كاترسن عيدان كقرنكا إيه جمهورية سومالي لان ردوان عيديد إسماعيل أكيد ورباهين تقارن كجمهورية سوماليلان مقالة برعو.